boqolkiiba 90 qof waa guban yahay meenedu waxa inta badan korkiis waa gubtay marka la rabo in la xisaabiyo waxa la isticmaalaa rule of 9 rule of 9 kaas meel kasto waxa leedahay cabir u gaar ah iyo xisaab marka laga soo tago midaas waxa gubnaa madaxa duunta labada gacmood feeraha hore iyo gadaal labada lugood qaybo badan oo kamida waxaa dhici karta marka muuqaalka aan u jeedno anaga markaas bukaanka marka saameyneyno in hubinta dhan aysan wada guban oo qaybo kamida waxaa loo gudbaa marka step labaad oo loo balmar measurement oo ah in calaacasha bukaanka cabir kasta oo leeg loo xisaabinayo 1% taasna ay kasoo baxaysa marka lugaha qaybahan hoose inay gubneen oo ay ka muuqato qofkii cilaankii u marsan iyo kilkisha laabadka oo ayadana aan markaas gubneen iyo qaybtan awrada u dhow oo la dhaho perineum marka la isku geeyo qaybahaas aragnaa inaan ka saarno jirkii boqolkiiba boqol ahaa soo afar lagu daray afar lagu daray 1% oo kalkishi ah iyo 1% oo cooradi ah tobankaasaa ka saari doontaa jirkii oo dhan labada lugood midna afar ka saartay miya labada lugood qaybo ka mid a okay marka markaad ka jarayseen lug kasta meeqaa ka jirteen four kadib qaybihii kale oo kalkishi iyo cowrada oo 1% ah kalkishana 1 cowradana 1 sidaas baan qaxsan noqotaa ya kalkishi midigta warbixintiina waxaa ku xusinayd in 28 bishii 2004 ku saxiixan tahay waxaa ku xusinayd film gas in laga helay maxaa loola jeedaa dhakhtarka markuu rabo qofka inuu wareysto bukaanka dhibka soo gaaray loo keeno wuxuu weydiiyaa sababta keentay ma biyo ku daatay miya ma dab kacaya ma qof meel ka soo dhacaya soo dhakhtarka wuxuu qorayaa marka waxa ahalka bukaanka u sheegeen inuu bukaanku dhacay oo ah bukaanka inuu soo gubtay marka waxaa leedahay xogtaas xog aad ku gaarteen baaritaan maaha in wa xog laydin sheega miya xogta history taken allaha waxaa laga qoraa bukaanka su-aalo qof ka soo dhacay meel lagu keenaya iyadoo dilaacday beeryarada beeryarada markaa u samaynaysid qaliin ama wax inta aadan taasi gelin horta film gas maxaa loola jeedaa wax xul ay waan waana warbixin ka qornay bukaanka eheladiisa waxna kuma raacsanin waxna kuma diidanin markaad eegto xadiga uu la ekaa dabka jirkeeda gaaray ma la dhihi karaa wuxuu waa mid keeni karay geerida marxumada dabka qaabka qofku uu gubto markii la fiiriyo inta gubatay jirkiisa waxaa lala xiriiriyaa dhimashada lala xiriiriya soo qof gubtay 99 waa xaalad critical-a xaalad culus waaye internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 mbps ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.